السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي نزلين بيوت شانل كحران كسو ده بعد ما انت شانل كيك وحاروا إن من لو ده إعلانات وروح بدن وفرها لمرسنا وفيري سيمبل أم فانتين نكوا كسا وجدين فيديو جا انت سيو قد قلين بليس هذا نقول سبتاي سبسكرايب نو صار هدا نلا جوك تاينا كومنت لايك ونسي شيء غري أصحابتي هذا كلاس ده نقول سو بيران ما شاء الله وكسا وجدين عملينا إعلان كروح بدن وهاي فيري سيمبل إيه مركب حام filaaya gabdhaha kulli igu jira inay ka heli doonaan asxaabta dhammaantiin waa ka saacilaanaad qurux badan oo si fudud oo soo saartay waaye ani waxaan jeclaa ilaa markaa saarnaa marka hore faraha ayaa inay iga dhisnaadaan faraha hadda iga dhisan yihiin maasha allah waa ilaanka kaaliska arag markaas hadda ani oo kale tahay oo faraha jeceshaa inaa ilaan qurux aa saaratad mis ku saarnaada maasha allah commentiga hoos igu soo qor akasaba ujeedina oo maleynaya cilaankeena sinan qurux badan oo soo saarnayna blisis videogan hadda keeshan like tan ugu qabteen fanta like dhiirigelin inoo tahay waxayna istusaysaa in ay jeceshihiin ay la socotiin oo igu xiran tihiin maasha allah videogan inaa keeshayna rajaynayaa cilaan badan oo maasha allah oo very simple of faraha sidan oo kale loo marsanayo oo kala nooc nooc badan aanii soo gelinaya insha allah marka waa kasaa asxaabta videogan haddana dhimeyso gacantan oo maasha allah qurux laga soo dhigaayo faraheeda waa ka heli doontiin infanteen waa kasaa hee nala socda hee haddana waa ku mahadsan tihiin maasha allah marka waa kaasaa sidaan kusoo dhameysanaynaa insha allah nala socda